waxaan ka warabaa inaan dul istaago qabanqaabada la sheegay dabaaldega loo sameynayo 12 Abriil oo ah maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan u hambalyeynaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed munaasabadda 12 Abriil oo ah maalintii la aasaasay. Laakiin waxay su-aal ka taaganta, maxaa iyadoo 3 sano aan la dabaal degin, haddii la dabaal degayana taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu dabaal dego oo wasaaradda gaashaandhigga ay tahay meesha lagu dabaal dego, maxaa keenay in la yidhaahdo magaalada dhan ayaa la xirayaa, dabaaldeg weyn ayaa la dhigayaa, iyadoo ognahay dalka inay abaaro ka jiraan, sicir barar jiro, dadka ay duruufo adag ku jiraan, ay gaajaysan yihiin, ay dhibaataysan yihiin, bil Ramadaan ay tahay, dad badan waxay ku afuran ay leeyihiin in malaayiin doolar lagu qarash gareeyo dabaaldeg la leeyahay. Waxaa loo dabaaldegayaa ciidanka iyadoo dabaaldegii la yaqaanay ee soo jireenka ahaa ee wasaaradda gaashaandhigga ku ekaa la samayn karo. Sidaas daraaddeed halkan waxaan rabaa inaan uga baaqo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ixtiraam baan idin haynaa, sharaf baan idin haynaa. Hadda ka hor baa qaarkii loo adeegsaday dagaal siyaasadeed iyo dana siyaasadeed. Waxaan cabsi ka qabnaa in dana siyaasadeed oo kale guracan lin isticmaalo oo lin adeegsado. Kow, waxaan rabnaa taliska ciidanka inuu ka bixiyo caddayn dabaaldegga iyo intuu la eg yahay. Waxaan kaloo rabnaa inaan dadka xoogsatada ee bisha Ramadaan 4-kooda la tacaalaya waddooyin laga xirin, jidal laga goynin. waxaan kaloo rabnaa hantida iyo qarashka lagu bixinayo dabaaldegga intaas la eg in dadka masaakiinta lagu afuriyo oo weliba qoysaska dhibaataysan ee ciidanka xoogga dal ka tirsan 4 loogu sameeyo. Waxaan la soconnaa qarashka lagu abaabulayo dabaaldeggaas inaan laga bixinin wasaaradda maaliyadda. Xaggee laga bixiyo? Yaa bixiyo? Dadka masaakiinta ha loo leexiyo, dabaaldeggana kii ku ekaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ha ku ekaado, sidii la aqoon jirin ha ahaado, yaana loo isticmaalin dana siyaasadeed iyo ujeedooyin guracan. arrintaas waa ka digaynaa. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo ka ku nool magaalada Muqdishona waa inay digtoonaadaan inaanan loo soo hoos marinin dabaaldeggaas dana guracan. sidaas daraaddeed markanaan ku celinayaa taliska ciidanka iyo saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka waa inay dadka Soomaali u caddeeyaan waxa ay tahay dabaaldeggan iyo waxa kuwa duugan, aynan bannaanka u soo dhigaa inaysan wax mugdiga ku jirin dabaaldegga isaga ah, kuna ekaado xarumihii lagu sameyn jiray ee markii horeba ay ka dhici jirtay. waxaa gaarsiiyay dalkan in ciidanka laga shakiyo markay cid kasta lagu weeraray dadkii, markii madaxweynayaal hore lagu weeraray, markii annagana lagu soo weeraray, markii gobollada lagu weeraray. shakigaasaa waxaa dhaliyay in ciidanka laga shakiyo. waxaa keenay madaxda hadda xilkooda dhammaaday ayaa keenay. saas daraaddeed waa inay ciidanka siyaasadda laga bixiyaa waa ku celcelinaynaa. ciidankuna waa inay caddeeyaan mowqifkooda isaga ah si makhaawiftaas ama cabsidaas ama shakigaas la qabo ay meesha uga baxdo.